assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu magaceegu waa broko baka haatanna waan shaqeeyaa waxaan doonaya inaan ogaado waxaa jirta weedh ay wadaagaan dhammaan diinuhu midaas oo dhehaysa qofkii raaca eebba amiradiisa inuu geli doono jannada qofkii aan raacinay inuu geli doono naarta anigoo halkaas ka qaadanaya waxaan doonaya inaan ogaado qiyaamaha sidee buu noqon doonaa dadkaan muslimiinta ahayn xaalkoodu sidoo kalena ahmiyadda dadka aan muslimiinta ahayn ee bisha ramada u leedahay maxay tahay kuwaas oo maanta yimaaday halkan ugu dambeynna waxaan doonayaa inaan dhaho khibradeeda aadka u gaaban ee aan anigu kasbaday nolosheeda waxa weeye inaan dhihi karo diinta islaamku waa diinta keliya middaas oo ku jirto macluumaad cadcad middaas oo lagu qanci karo nadari ahaan iyo maskax ahaanba walaalku wuxuuna weydiiyey saddex su'aalood ama wuxuu yidhi saddex weedh سؤاش كوباد وحوي ديمه أوردن إني أوردن يان هدي عن الله أمر ذي سئنة أدي دون تنارتا كوان مسلمين تأهين محاق يا ما كود عدوانا ولالك يسيدان هوري أشياء قرآن كسورة النساء وحاو كل يهي الله سبحانه وتعالى وحاو كل يهي إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك إلهي ما دافا إن لو شرك يالو لكن انت كسوهر تو دافا هذا بقفك هدو غير يوذي سوغان مسلم أهين إلهينا الشرك ويالي كري سبحانه وتعالى midkaas oo sanamyada caabudi jiray tusaale ahaan melig ma geli doono jannada wuxuu geli doonaa naarta welibana xoog ayaa lagu gelin doonaa si aad jannada u gashaana waa inaad alla aamintaa keligiisna caabudaa amaladiisana aad raacdaa سؤال هذا لبعض ما حيت فائدة مال كرمضان تعالوا الله هيكون مسلمين تاهين القرآن كوحو كل يا سورة البقرة سورة اللباد يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون كوي على الرمي وحال الذين كواجب يلي الصوم لو يجب يلي كوي الذين كهري حذيات الله بقيسان أصوم سيدي سبحانه وتعالى سيدوك لا سورة البقرة وحو كل يا سورة دلابات شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس بشهر رمضان و بشي قرآن قرآنك ستذكر لوها بشهر رمضان و بشي قرآن قرآنك وبش قرآنك قرآن هو كتاب كي يقدم بي ألا حق يسأل قصو رسولك وحنا القصو محمد صلى الله عليه وسلم قرآن كنوا حول أي هاي مت كان قرآن كأه وح أو هنون أي دمّان بن آدم ك دمّان عالم ك بن آدم وكل إيمان إنسية جني مسلمين تو كل إيمان عرب أو كل إيمان دمّان كافة العالم وحونا هالبيجو يهاي قلت كيس متكسح إن لوك على هذا بيشان رمضان محيف أيضا ولا إذا كون مسلمين تهين وحلا وصل تكيد أحد قرآن كمتكس وهنون أحد ما المسلمين تكون مسلمين تهين بق <applause> أنك قد الرسول كي له وحجي الله عليه وسلم رمضان بيش رمضان وبيش الله حرش يا دين تودن سيزو كلن البابها كنا ضيال فراق ونارتن والحراء taas micneed waxay tahay inay taalo fursad weyn oo aad ku aqbali karto ama ku qaban karto acmaal wanaagsan oo badan shakhsiga qabanaya acmaal badan oo wanaagsan way yaraan doontaa inta xumaan uu samayn doono haddaba kuwan muslimiinta ahayn waxay faa'iido u leedahay oo laga yaabaaba in qalbiyadooda ay gaarto hidaayada islaamka ama hanuunka alleh waaya shayaaddiintii iyo ibliisu ugu weynaaba waa la xerxere soo maaha haddaba fursadda kuwaan muslimiinta ahayna islaamka ku soo galaan way badnaan doontaa inay muslimiinta usoo dhowaadaanna way badnaani doontaa jumlaaa saddexaad haddii aan u imaado waxaad aaminsan tahay in islaamkaay ku jiraan booyntiyo maskax ahaan iyo nadari ahaanba lo aqbali karaayo haddaba maadaamaad ku waafaqsan tahay islaamka qawaacidiisu in caqliga iyo nadari ahaanba loo aqbali karaayo su-aasheed waxay tahay bishan ramadaan dhexdeeda maxaad islaamka u aqbali ladahay mowduuc maahan inaad aqbasho islaamka dhab ahaantii anigu diimahao dhan waan ixtiraamaya anigu diimah dhawaan aban kwuh walaalkay adigu waxaad leedahay dhammaan diimaha in lagu sheegay waxyaabo wanaagsan soo maahan taas micneheedu waxay tahay diimaha qaar in waxyaabo xunxun ay ku jiraan oo lagu sheegay sax anigaba arrintaas waan kugu waafaqsanahay welibana si dhaba waxaan ku weydiinaay hal su-aaloo fudud arinka xun ee ku dhex jira islaamka ma ii sheegi kartaa cilmi ahaan weligee ma aanan arkin wax xun oo islaamka ku jira laakiin dadka qaar ee muslimiinta ah ha ka hadleyn muslimiinta muslimiintad waa bini'aadam dad xun ayaana ku jiri karaaya midaas ogow aniguna kama hadlayo muslimiinta e waxaan ka hadlayaa islaamka dhab ahaantii anigu hal shay oo xun kumaan arkan islaamka dhexdiisa laakiin si aan dhab ahaantii uga hadlo adigana si cad ayaad igu sheegtay oo hadda igu tihaahday diimaha oo dhan inay ku jiraan waxyaabo wanaagsan laakiin ma og tahay diimaha qaar inay ku jiraan waxyaabo xunxun sidoo kalena waxaa tidhi inaadan ogeen hal shay oo xun oo ku jira diinta islaamka diimaha soo haray waxyaabo xunxun iyo waxyaabo wanaagsan ayaa ku jira laakiin diinta islaamka waa diinta keliya e wax wanaagsan oo keliya laga helaayo

ma dhihi doontid caqligay waan ogaha biyahayna nadiif yihiin laakiin ma cabaaya ma dhihays middaas tusaale kale waxa aad daraasatay jaamacad jaamacaddiina waxaad ka heshay kulliyadii aad u baahneyd adigu laakiin kulliyaddan jaamacadda waxaa lagu dhigtaa lacag aad u badan waxaad dhihi doontaa jaamacaddan kuliyaddan u baahanay waxaa lagu dhigtaa lacag badan sidaas darteed waan isaga tegayaa laakiin ogow islaamku waa bilaash haddii aan isku waafaqno islaamku inuu yahay midka ugu wanaagsan laakiin aad aqbali weydo ogow middaas waa munaafaqnimo haddaba haddii aad u aragto inuu yahay midka ugu wanaagsan waa inaad aqbashaa ogow haddii islaamka aada ka weydo wax qalada alla subxaana watacaala qiyaamaha wuu ku weydiin doonaa waayo eber risaalada qalbigaga wuu gaarsiiyey diinka ugu wanaagsan inuu yahayna wuu ku tusay haddii aad u aragta inuu yahay diinka ugu wanaagsan caqli ahaan iyo nadari ahaan waa inad aqbashaa haddii ay kugu jiraan ood is leedaha waxyaaba xun ayaa ku jira diinka islaamka fahamkaas kaldan aniga ayaa kaa saari doona inshaa allah haddii aad u waafaqsan tahay inuu yahay diinka keliya maskax ahaan iyo nadari ahaan iyo qalbi ahaan la aqbali karaayana haddii aad adigu tahay mid aqli ahaan u fadhiya waa inaad aqbashaa haddii aad adigu ahayn mid aqli ahaan u fadhinin tusaale ahaan ma og tahay walaalkay mararka qar qalbigaaga waxaa soo gelaya dareemaha qaar oo kugu dhahaya hooyaday maxay dhihi doontaa aabbahay muxuu dhihi doonaa haddiad diinkan qaato maxay bulshadu i dhihi doontaa arrimahaas waa arrimaha kuu diidaya diinta islaamka ama hanuunka inaad qaadato anigu waan kugu waafaqsanahay arrinkaas arrin fudud maahan laakiin haddii aad tahay mid aqli ahaan u fadhiyo aad aaminsan tahay diinka islaamka inuu yahay diinka ugu wanaagsan diimaha oo dhan sidaas darteed waxaan ku leeyahay aniga ahaan haddii qof maanta uu i soo bandhigo diinka islaamka diinka wanaagsan hadda ayaan aqbalayaa haddii shaksi uu ii soo bandhigo diinka islaamka diinka wanaagsan maanta ama maalin kaleba waxaan diyaar u aha inaan aqbalo diinkaas haddii qof maanta uu iisugo in diinta kristiyaanku ay ka wanaagsan tahay diinta islaamka waan aqbalaya haddii qof uu isugo hinduusiga inuu ka wanagsan ya diinka islaamka waan qbalayaa haddii diinta u wanaagsan laisoo bandhigo maanta waan aqbalaya anigu middaas ogow anigu waxaan doobo la galay culimmadu ugu waaweyn kristiyaanka anigu caalim miihi laakiin waxaan ahay arday isbabardhiga diimaha laakiin waxa aan doodo iyo xiwaaraad la yeeshay culimmada ugu s sareysa mataqaana caalimka ugu sareeya hinduuska siri siri rafishanjar ma maqasha weliga wuxuu ka mid yahay dadka aadka ula dhacsan qur-aanka dhab ahaantii wuxuu ka mid yahay dadkan anigu la yaabay ee aadka ula dhacsan qur-aanka ma daawatay doodaas aan la yeeshay siri siri rafishanjar ma aanla daawani waa inaad soo daawataa dooda u dhaxeysa adiga xidigaaga kugu sarreeya shiri shiri rafishanjar iyo arday isbabardhiga diimaha waa soo daawan doonaa inshaa allah maadaamaad adigu igu waafaqday isaga laftirkiisu wuu igu waafaqay alla subxaana watacaala inuusan suurad lahayn sidoo kalena qur-aanka inuu sax yahay ayuu u waafaqay laakiin nasiib daro diinka islaamka muusan qaadanin sababta mataqaanaa waayo wuxuu weyni doonaa dhammaan taageerayaashiisa walaalkay aniguan kugu waafaqsanahay inaad adigu leedahay taageerayaal ma jiro qof aan lahayn taageerayaal ama dad raacsan isaga bal u fiirso yaad weyni doontaa waa laga yaabaa qaar ka mida saaxiibada inaad weydo waa laga yaabaa qaar ka mid a qaraabada inaad weydo laakiin haddii aad mar ogaato xaqiiqada waa inaad aqbashaa waayo wax qaldan oo maanta ka dambeeya haba yaraatee ma jirto waayo arrinka saxdaa in lagu dhaqaaqaa aad ayay u adag tahay bal-an xoogaa fakirno maanta bisha ramadaan ayaa lagu jieraaye waxaad i weydiisay kuwaan muslimiinta ahayn faa'iidada ay u leedahay bisha ramadaan waxay faa'iida gu leedahay waddadii loo mari lahaa sidii loo furi lahaa qalbiyadooda وحن كاد البنا يا مسكح هذا كله أبو هديس ما أنت أسبوعين الصوص إن شاء الله ويانا ستة أسبوع يا بشر رمضان وحن إذا بشر رمضان ده تقبل دون تسلم هدادا ما أنت إن شاء الله بريها نقضو وحن ورنا يا هديات إسلام كا أقبل شو دم ما ندنوب تهذي هراء بقولك وبقول والوجود haddii aad maanta islaamka aqbasho oo aad isla maanta dhimato waxaan ku leeyahay si dhaba inaad ugeli doonto jannada insha allah bal u fiirso hadda anigu nafteeda kama warqabo laakiin qofka markuu islaamka aqbalayo ilbiriksiyadaas uu islaamka aqbalayo dhammaan dembiyadiisii waa loo dhaafayaa haddii aad hadda aqbasho islaamka kadibna ay wax kugu dhacaan waxaad toos u aadi doontaa jannada insha allah bilaa xisaab waad maaqsan tahay walaalkay